markasta oo aad ka korto xayndaabka siday dadku ku arkayaan, markasta oo aad ka baxdo xayndaabka sidaasaa qabiilkaygu imoodi, waxaasaa ciddaasi oran. Waa markasta oo naftaada keligeed aad la fiqi karto, naftaada aad adigu xukumi karto, adigu qaabayn karto cidda ay rabto inay noqoto. Waa markasta ood naftaada la socon karto, lana tallaabsan karto. Waxaynu doonaynaa inaynu si xora u fikirno, si xora inaynu u dhaqanno, si xora inaynu u hadalno. Xumaan qofku soo dhasho ma jira xaqiraad geeya. Xadiisku siduuna yidhi fitradu dadka waa u xool, hooyada saxanbaartay iyo aabbaha xafidaa gadiya, hanuunkuna waa xag sare. Salaamullaahi calaykum idilahaantiin badaawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Waa barnaamijkaar oo inoogu casuuman yahay hal abuur Yaxye Cabdicali Yaxye Yeebaash, oo ah hal abuurada ku nool magaalada Hargeysa kuwooda ugu cadcad. Soo dhawaban ku leeyahay Yaxye walaal. Yaxye, waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikh nololeedkaaga. Yaxye, waa kuma xaguu ku barbaaray, xaguu wax ku bartay? Walaalowaad mahadsan tahay. Marka hore waan dhowahay, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha gobonimo. Walaal, magacaygu waa Yaxye, Yaxye Cabdicali, dadka qaarna Yaxye Yeebaash bay ii yaqaaniin. Waxaan ku barbaaray magaaladan Hargeysa, oo waxaan ku bartay dugsigaygii hoose sare. Waxaan ka baxay jaamacadda qaybta caafimaadka ama dhakhtarnimada loo yaqaan ee jaamacadda Hargeysa. 94-kii baan magaalada Hargeysa shirka ku dhashay. Wuxuun baa dareenkaygu jeclaaday suugaanta iyo magaranaysaa iyo fanka 2010-kii. Laakiin mihnadaydu waa mihnad caafimaad ama dhakhtarnimo. Hibadayduse waa qof dhakhtar ah oo dee caafimaad iyo ka shaqeeya. Marka walaalo, dee intaas maan ku koobi lahaa taariikh nololeedkayga iyo aqoontayda. Yaxye, waxaa tahay hal abuur daayar. Markaa goormay ahayd goortii kuugu horreysay aad ogaatay inaad muxuu ahay hal abuur tahay, amba aad leedahay hibada hal abuurnimo? Walaal, waxaa 2009-kii aniga oo ku jira dugsiga sare ee Ilays ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan helay jaraa'id uu ku qornaa maansada dheer ee Hadraawi Sirta Nolosha la yidhaahdo. Marka maadaama fasax ahaa, maansadaasaan iska akhriyey oo iska daalacday. Kolka markaan wax badan akhriyey maansadii, ayaan ogaaday in suugaanta iyo afka hooyo quruxdeeda ku jirta, aniga oo aan laakiin fahmayn waxa tixdaa ku qornayd macnaheega. Marka adigu maansadii baa igu dhalisay inaan barto afka Soomaaliga inta aan aqaanin ka badan. Taasina waxay magaranaysaa sii kordhisay inaan dhanka suugaanta u waado. Marka af Soomaaliga aan xiiseyn jiray intii dambe suugaanta aan ku jiray. Marka 2010-kii meelahaasaan bilaabay. Laakiin wax maansa la odhan karo ama dee u dhowdhow wax yara cuntami kara 2010 waxaan sameynayay 14-kii ama 13-kii baa laga yaabaa wax dee maansa u eeg inaan sameeyo. Bilowgii hore markaa waxay iska ahayd un saanqaad iyo raad barasho. Yaxye, waxaa jirta maansaad u tirisay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Maansadaasi goorma ayaa tirisay? Waxaanu jecelin inaad anagii daawadayaasha ina la wadaagtid maansada. Walaal, maansada Hargeysa waxay ka mid ahayd heesihii yaryara ama tixihii gaagaabnaa ee aan suugaanta ku bilaabay 2011-kii bay ahayd. Kuwaagaa markaa berberaanka imi, berbero yar kulul baan xilli xagaaya tegey. Soo socodkii baa markaa goor dambe gaadhigu nala jabayo ayaan ka imi berbera. Kolkaa waxaan yar sawirtay uun qof reer Hargeysa ah oo qurbo tegey, oo jawigii isbedelay, afkii isbedelay, dhaqankii isbedelay, ehelkii iyo xigaalkii ka fogaaday, magaaladii uu ku koray ka fogaaday, sidii u daltabyoon lahaa maadaama qof meel 150 kilomitir jirto magaalo dhow ama Ethiopia ama Djibouti ama meel dhow adiga oo tayay baa daltabyoonaysa. Markaa waxaan sawirtay qof qurba jooga oo qurbaha ku maqan, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, magaranaysaa sidii u tabi lahaa Hargeysa. Markaa ereydeeda walaal way dheereed, waxaa ka mid ahaa wuxuun baan idhaa Hargeysa maxay dadku kuugu heesaan, hawraaraha kugu ammaanaan, markay kaa yara hayaamaan maxay kuugu soo hiloobaan, ayay ka mid ahayd ereydeedii. Wuxuun baan idhaa Hargeysa maxay dadku kuugu heesaan, hawraaraha kugu ammaanaan,
markay ka yarahayaan maxay kugu soo heloobaan ereydaas ka mid ah walaalmaan sidii arkayso maadaabad ka mid tahay laburada ugu cadcad xilligan aqoonta fiican oo la suugaanta Soomaalida ee waxay noqneen gabaygo uu yahay wuxuu yahay waxiba ah laakiin ma la baran kara badweynta maansada ma la baran kara suugaanta walaw aanan ahayn dadka aqoonta ballaaran u leh suugaanta aan ahayn dadka ku madadaalooda suugaantu way leedahay qayb barasho laakiin barashana ma wada aha hibana ma wada aha waxaase macaan ama cudoon oo qurux badan badiyaa qaybta hibada ah baa qurux badan qof kulkaasi hiba u leh oo ma garanaysaa ku dhalan oo waxa laga yaabaa iyadoo la wada heesi karo oo dadku ay wada heesi karaan oo laxankii la wada keeni karo baan haddana isku cod la ahayn moogtahay iyadoo baabuurka qof aad mar wada barateen baa laga yaabaa inuu isagu gaariga wadista kaaga fiicnaado qof aad wax wada barateen baa laga yaabaa isagu inuu kaaga jajabnaado oo kaaga nuglaada baa laga yaabaa marka haa walaal waa la baran karaa laakiin marna qofka xirfadda u leh ee hibada u leh ee aad mooddo inay nafsadiisa iyo dareenkiisu ay ku dhasheen curinta suugaanta marna qofka caynkaasa ma gaadhaysid kolkaa walaal waa barasho waa leedahay laakiin qaybta hibada ah baa markasta ka cudoon inta khibradayda ahay maka ma jirtaa maansa adiga ku taabanaysa oo maansooyinkaaga ka mid a amba adiga ku khaasin runtii maansooyin badan baa dee aan sameeyey ilaa labaatameeyo 25 walow marka dadka loo eegada aanay badnayn haddana si qofku kolba wuxuu jecel yahay marxalada uu ku jiro waxa taabanayo tusaale ahaan haddii maalmaha aad ka maqan tahay dhulkii hooyo waxaad xiisaynaysaa maansooyinkii wadaniyadeed samaysay haddii maalmaha uu jacayl ku hayo oo wax kugu xumaadeen kuwii jacaylkaad xiisaynaysaa kolkaa inahan dambe waxaan ku jiray geedi ama hayaan ah in qofku uu barto naftiisa uu barto qofku wuxuu ku fiican yahay barto xirfadda uu la jaanqaadi karo barto saaxiibada uu ka heli karo marka maansooyinka aan maalmahan dambe samayn jiray waxay ahaa in maanso ka hadlaysa nafta la hadlaysa maanso naf la hadal la yidhaahdo maanso si xore u fikir la yidhaahdo maanso dhammaysnimo oo isbara la yidhaahdo baa jirtay marka waxaan doonayaa inaan in yaroo ka mid a akhriyo maansada dhammaysnimo waa isbaro la yidhaahdo oo ka hadlaysa qofka bini aadanku haddii aanu isagu isaqoon oo aanu isagu isbaran inaanu garanayn wuxuu ku fiican yahay oo uu halaabaya moogtahay oo aad marar badanna arkayso dad iyaga oo aan isaqoon israadinaya dabad waxa laga yaabaa qofku sekondarigiibuu ka soo baxaya isaga oo aan garanayn waxa uu ku fiican yahay maadada uu ku fiican yahay dabad ama heblaayo ama hebelo saaxiibkiiya galay baa loodhanayaa qaybtaasoo waa iska raacaya waxa laga yaabaa qof baa loodhanayaa hebelkaasa waa nin qurux badan oo waa nin caynkaasa oo waa nin lacag laho iyadoo niyadu isweydiin ama isagu isweydiin qofkan ma ku geli karaysaa baa laga yaabaa ammaan tahay dadku u ammaanayn qofka inuu ku raaco sidaasoo kale qof baa dal loo ammaanayaa waa tahriibayaa waa dhaqaajinayaa marka waxa fiican marka hore inuu qofku yaqaan naftiisa waxa uu ku fiican yahay halka uu qaban karayo inuu yaqaan baa fiican naf yahay idhaliilaysaa naf yahay idhaliilaysaa da kuu korodhaa daraar dugmiyo samir kugu ladho waxaad dhaaftaad shalay ku dhaygagaysaa haddeer macaan shay kuu dhadhamay dhunkaal iyo shay qaraad hadduu ku leeyahay dhanaan hurdada dafarkaa ku baray daqsaha daahaa ku faray gaajana deragaa ku simay haddaan dhabankaagu arag dirbaaxada ruux ka jaraa salaaxa ma daadi karo far iyo dhunkashaa u siman dhallaannimadii shalay laftiyo dhuuxiyo jirkaa sidii dhala kuu sidoo ilaynkaa jiray dhibtee haddeer dheeldheeliyay ta dheer baa laga jabaa haddaad dhacdo ood kuftee hubsiimadu dhammays xisku kaafiyiyo caqligu waa lama dhigaan daraaruhu waa rasaas rasaasaan dhimasho wadan dhufays qof ka soo galaa gabow kama dhuuman karo ogow waxaan eel ku dhigin duruus baa laga dhigtaa ereydaasaa ka mid ahaa walaalo maanta yaxyo lagu yidhaahdo halkeed dalxiis u tegi leeda adduunka halkeed jeclaan leed inaad u tagtid fiican runtii qofku halkuu jeclaan lahaa inuu dalxiis tago waxaan ka mid ahay dadka markay faraaqada hayaan jecel inay socdaan oo socdaalaan oo dalxiisaan ma adduunyada mise dhulkaaga hooyo dhulka hooyo meesha aan ugu jecelahay ilaa imika waa dhowr meelood runtii ma garan kara saan u kala saaro laakiin waa dhowr meelood meesha loo yaqaan Mirisho oo ku taal gobolka Sanaag ay ku taalla Mirisho la yidhahdaa
من شلبات يعني يدنا تعلان لها حبتان وش على هاي سومنلن إلا عشان لحبات بيلر هاي حبتان وش على هاي حوي يعني بلحار من شصدح هذا إنت على وسع على الدين صدح ذا ميلود ما إنت على لها عالم كا صدح عالم كلام ميلود إنت على هاي ميلود من شلوا يقان بالي جزيرة بالي لوا يقان أو كتال إيشيا إندونيسيا كتال بالي بالي هذا وجزيرة كم جزيرة الله تلحيستو إيو من شلوا يقان مالديفز ويقولون كم جزيرة هي اللي رأي الله تلحيست الله ده ميلود كلام إنت على لها قار ما يترسي ما صار هذا لياب محاسي كوجود اللي ناترسي ما صار هذا لياب واجي عندك سجى سرقك شري وحن سمين شري مركا حسدا اللي قلت شري حسامك على كلام مركا قرب ما كان نص ساعة على قاعدين شري حسد فسح لا لا يلين شري صفقة لسوي استاجي شري مركا أرضي دو مركو معلم كو كم غنى عضو أما معلم كو حان وصدو أي أنا اللي يير شري لورين شري كله وقال أرضي دنا وقبل يبل يقول شري ما كان منصدا الله يا أبو حكيم ده هيد منسوين كي أنسي مي مركان دوسي كسر كتشري وح عن كسر تسالق عتي مال مال ما حكيم ده أيا نمام با عن سقف سلاحين باي سيارة قبضي وحيسكو قبضين هب الأرن كاسو سمي أيا ما كان نم بانين ما يجي يأكلها ما حد وحاسة ما يسمي وقتها مركا نكيو يابان أو مقرنا يسايي وليه ما حد وحاسة ما يسي للي هي بومت كلاوي من ياوي وحلا ياوي يلا بدنا نقول لس ياوي يا مكتي مركا ما صدق وعريس كسون ونغنى سكة كوب نيدو لا ياب لا يراه لا ياب بولي شيء ما ياب تي ويه تيني ما لا يابين مركا تري ولا يابنا لا ياب كم كوا حمباري هذا اللي بالله لا يابن لا ياب كنتو شادا سارن ما صدق ما لا ياب تبعتي لا ياب بولي شيء كا عريس وحسون ونغنى يي لا ياب عريس لا ياب بسون ونغنى يا waa tahay daawada inaga ku sii qeyna barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisi ugu dambeyntii maadaaba aqoon u leedahay suugaanta Soomaalida waa maxay faraqa u dhaxeeya suugaanta luqadaha kale asaageeda suugaanta Soomaalidu iyo markii ugu horeysay intaan suugaanta Soomaalida soo galay waxaan aad u xiiseen jiray suugaanta Carabiga ah baan aad u xiiseen jiray runtii oo kamida afafka balaaqada leh ee ajiibka ah marka wax lagu cabirayo gaar ahaan waxaan runtii oran karaa af Soomaaligu suugaanta kale wuxuu kaga duwan yahay wuxuu aad ula tacaluqdaa suugaanta Soomaalidu waxay aad ula tacaluqdaa dhaqankii ay lahayd Soomaalidii hore oo inaan ammaan imi ka hadda istiraahdo waxaad u baahanaysaa inaad aqoon u leedahay dhirtii waxaad u baahanaysaa inaad aqoon u leedahay geeli inaad aqoon u leedahay waxaad u baahantay inaad aqoon u leedahay roobkii iyo cirkii iyo jawigii laakiin hadii qof ingiriisi istiraahdo gabadha maan oo u yahay ba abwaan badanka uma baahna in wax badan ka yaqaan dabeecadda waayo dhirta iyo xoolaha iyo jawigu wax kamid yihiin waxa afka qalaad nature-ka loo yaqaan ama dabeecadda loo yaqaan suugaanta Soomaalida ah suugaanta Soomaalida iyo qofka suugaanyahanka yihiiba waa inuu yahay qof bii'adda iyo dabeecadda ku weegaarsan aqoon badan leh halka laga yaabo afafka kale inaanu inayna taas qasab ahayn taasi waxt fiicanna way leedahay oo dee faa'iidooyin toganna way leedahay tabnaanna way leedahay mid togan waa leedahay oo dhalinyaradii iyo ubadkii waxay noqonayaan qaar haysta oo wali yaqaana afkoodi mid tabanna waa leedahay oo waxay keenaysaa inay yaraadaan dadkii suugaan yahannada aha ay keenaysaa marka wax badan oo waa laga sheekeyn kara af ahaan marka laga hadlayo afkaasi muxuu afka kaga duwan yahay afkan wuxuu ku sii xidhan yahay dadka halka ku nool dhaqan dhaqaalahooda oo inagu waxaan nahay dad ku tiirsan magaranaysaa xoolaha aynu ku tiirsanahay badankeenu walaa jiraan dad beerelay haddana Soomaali marka la sheegayo waa nin waxa la sawirtaa go xidhan oo macawisna guntan oo magaranaysaa awr wada ninka sawirka Soomaaliga qofka Soomaaliga sawirka laga haystaa waa ka marka marka Saudiiga iyo Carabta kale la eegayo halka waynu wadaagnaa Ingiriiska kale marka la eegayo halka waynu ku kala duwanahay marka la eegayo Eeshiyaanka oo kale suugaantooda halka waynu ku kala duwanahay marka waxaan aaminsanahay suugaantu badanka waxay ku tacaluqdaa dhaqan dhaqaalaha ummada afkeeda uu yahay waxaynu la simannahay oo aad aynu ugu eegnahayse dadka carbeed aynu suugaantooda aad ugu eegnahay walaa waynu ku kala duwanahay sidaynu inagu ugu xiriirsanahay dabeecadda iyo magaranaysaa waxa ku weegaarsan dhaqanka waa tahay daawadeel intaana waxaynu ku saafmeereynaa barnaamijkeena gaarka ah oo martin ogu ah Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebash
tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doonaan anagoo isku duuban waxaan idin ku dhaafinaa salaamun laahi calaykum si xora inaynu u dhaqanno si xora